mid cusya waa maxay hadafka dhow iyo midka dheer ee wasiirka uga aadan may wasaaraddu waxbarashada uga aadan ardayda soomaaliyeed ee laclaanta uga harta waxbarashada markay ka soo baxeen dugsiyada sare ee soomaaliya maxaa uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda tacliinta sare inay soo celiso ama ay dayactir ku samayso xarumihii jiifka ee ardayda jaacadda umadda soomaaliyeed waxaa la idinka rajaynayaa inaad la timaadaan afkaar aad adigu curiseen ee ah mid dalka wax ka tari karta waxaa la idinka rajaynayaa 75 dadka aad tiraahdeen halkan laga yiri aad iskool ma aadaan inay iskool aadaan xukuumadda mudane xasan cali khayre ay ka go'an tahay in ay soo saarto dhallinyaro aqoonta ay leeyihin iskaga filan inay waddankan ugu shaqeeyaan ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay ku dhisaan wasaaradda sida boordka ka muuqataba waxay mas-uul ka tahay dhowr howlo hawsha u horeyso waa waxbarashada hoose hawsha kale waa tacliinta sare iyo ta saddexaad oo ah hidaha iyo dhaqanka in intaasba iyadaa ka mas-uula waxaan ku guulaysanay maantay in waddanku la ysku raacay in hal manhaj uu yeesho halkaas manhaj wuxuu u baahan yahay in shaqo yar uma baahno wuxuu u baahan yahay manhajkaas in la hormariyo in la qoro in buwaag laga dhigo ilaa hadda waxaa lagu guulaystay fasalka 1aad ilaa ka 4aad in manhajkii uu maanta qoran yahay oo iskoolaadkii diyaar u yahay